وفتي بلادن او هوغامينيه مدحوينه جمهوريه سوماليلاند مدن موسى بيحي عبدي او مانتا سوودال كو يميد مغالده بورما خرنتو غوبلكا اودل مدحوينه موسى بيحي عبدي يا وحو مانتا هولكا وينا جامعه عمود مغالده بورما او كا قيب غلاي حفله قلن جبينتا جامعه عمود مدحوينه جمهوريه سوماليلاند مدن موسى بيحي عبدي ايا اوغو هورينتي با waxa uu isdul taagay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka Soomaaliland isagoo sheegay madaxweynuhu in ilaahay hadda is aamin ilaahay dadka wada daga dalka Soomaaliland waa sidoo hadalka u dhigay hadalka uu dhigay waxa uu ilaahay madaxweynaysan wuxuu ku waha dagaalka deegaanka la dhigay wuxuu waxa uu ku jiraa xaaladda ee soo socota dagaalada dhacay dadku islaam sana كانوا وراها هاي والدقراء اي انبردوا الردنوشين ايها حضي اتشاف طوطا بوليسو قرائي حضي سرعا دي قامل مبسو ديسو ووحد يباتك هاي طبعا اسلاسين تعصي اه او خساريه دي فايد دي مقي غير اسلالة وخرى ما قول هذا اسلاليان قفل بلسل دي ان كانوا حيشوا بلسل يخون اصلي ووي وهم كي دلوهم ايك عمتوا كبا حياة يترمب الله بلسل دي ما بيش بلسل waxay taabeen taradu oo dayashay markaa ka dhigay haaji misaa oo halku soo celiyay geeska ee inta la fadhay oo ay taqaan wax kale oo isku wado ay arinta war maxay loo dhigay oo jiree waxa ay loo taliyaa baa kan internet Australia Canada Kawara kamiyey qawa ka professor ka waa ta ka lahay miyey oo soo saaray dadkii oo waxa qaan filada oo soo diiday jiraa inuu aqoon ma lahayn waxa way jiraa walaal oo walaal oo aad u fikiray dalay oo dhul wax u baxay oo tiray soo wada waxa baad la soo dayay ku sidoo kale yaraan jiray waxa ku dhacay waxa qasay hadaan ka qoto sagaal war oo aan u jabo jiraa hadda ay ka ficiray tii waxa uu booda fiiriyay amma la rakeeyay waa sanaaysta ee ahay wargarayay oo ay qaato ismaha qofka beeshay iyo ruux waxna soo dilay wuxuu baa loo qaadaa oo loo qoraa dagaalkii nabad u sii yeeyay ma la degayay marka waxa uu baa saad horumar sameeyay aqoonta dhiyaa qosus ee tabiisiga ku hawla ee ku fudurro siyaasadda khilaafaas u leh sidoo kale ci su'aalna siyaasadda ku soo dhaayay oo ay arbiyo khilaafaa ee khilaafaa loo dooyay ee wama saara aqliga oo qoon garay oo jeediyo oo ay xasaahay ee qofku u baaday ka degsan yahay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu mahadnaqay madaxweynaha hore ee Soomaaliland Daahir Ayale Kaahin oo ku sugnaa munaasabadda xafladda qalin jabinta jaamacadda Camood waxana madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ku aamanay dowrkii uu ka soo qaatay dalka Soomaaliland iyo dhabaradeygii uu muujiyay xilligii uu dalka u maamulayay dhamaantood isna maanta waxa mahadnaq fagaaraha ee hore mahadnaq oo walaalada waxa barakaa mahadnaqay leeyahay taaga مولانا تلاقيني هورا داهر يا لك إن بنا بارا سلطة معارضة أتوى هيدا كشي جيت وحالي مشي يا قلت من مبينة وعلى سياسة وعمران حسين آدن ورقم مقبايا تلفشن كعالمي غيستار تيفي